madaxweynaha waddanka Suuriya Bashar al-Assad oo si rasmi ah dib loogu doortay markii 4 bishii May ayaa loo dhaariyay madaxweynaha dalkaasi inkastoo ay jiraan dalal badan oo reer galbeed oo wax istaamarin ku eedeeyay Bashar al-Assad oo muddo 7 sanadood ah sii hayn doona xilka madaxweynaha Suuriya ayaa rooga cas ee qasriga madaxtooyada waxa ku soo dhaweeyay koox military ah sagoon la hadlay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray saraakiil iyo sidoo kale marti sharaf kale laba sarkaal oo ciidan ah oo waday nuqulo kamida Qur'aanka Kariimka iyo dastuurka Suuriya ayaa uu Bashar al-Assad ku dhaartay waxa uu ku sheegay khudbadiisa sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya ay hadda tahay xayiraadda ay saareen bangiyada Lubnaan hantida dalkiisa Bashar al-Assad ayaa sheegay in qiyaas ahaan Suuriya ay leedahay 40 bilyan ilaa 60 bilyan oo taala bangiyada waddanka Lubnaan taasoo uu sheegay inay ku filan tahay fariisinta dhaqaalaha waddankaasi isla markaasina ay hoos u dhigi karto cadaadiska saaran qiimaha lacagta waddanka Suuriya xubna ka tirsan xisbiga Bacas ee madaxweyne Assad iyo taageerayaasha xukunkiisa ayaa u sheegay TV-ga dawladda in cunaqabateynta dawladda waddanka Maraykanku ay saartay Siriya iyo gacan ku haynta kurdiyiinta iyo sidoo kale Turkiga qaybo ka mid ah ay waddankooda ka sii dartay dhibaatada dhaqaale ee ka taagan natiijada rasmiga ah ee doorashadii 26-kii May ka dhacday dhulka ay maamusho dawladdu ayaa guddida doorashooyinku waxay sheegeen in Bashar al-Assad uu ku guuleystay 5.9% codadka la dhiibtay xariir koosaar wararka telefishinka Star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland